maalmihii ugu dambeeyay waxa magaalada Hargeysa wada hadal uga socdeen saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland. Hadaba gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka uu wadaa General Faisal Cali Waraabe oo qayb ka mid ah warbaahinta la hadlay markii uu shirka ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay in xisbigoodu uu diyaar u yahay in doorasho ka dhacdo sanada 2019 dalka, balse xisbiga mucaaradka wadani aanu diyaar u ahayn in doorasho dalka ka dhacdo. Waa sidoo hadalka uu dhigay Faisal Cali Waraabe oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Maanta waxaan ku heshiinay marka maanta inaan la hadal oo dee weli waa socda wada hadaladii oo soo seexday ayaan isku soo seexanaba ahayd, laakiin waxaan idiin sheegayaa un insha allahu tacaala anugu cid ahaan saddex xisbi ka yimaadeen anagu compromise baanu keenay compromiseka labada qol wayna diideen, hadda waa la isku soo noqday. Waxaan u sheegnay compromiseka cidii naga ogolaatay win-win position ayaanu taageerna anagu waxa weeye bottom line ka wanaa inay doorasho tuutoosanayn kaga dhacda. Haddii doorasho dhici weydo Soomaaliland mugdi bay gelisaa, halkaasaan ka duulina. Markaanu insha allahu tacaala aan xusbigeen la tashano dad kaloo magaanasaayay tacabada geliyey in asxaabta isku soo noqotana aanu u warcelino. Marka insha allahu tacaala Brito in details aan waxa ka sheekeynaa, waxaasoo dhan waxaan ka sheegaynaa Brito anagu meel ku tanaasisay ma garanne in doorashay labadii la naga helon baan ognahay. Ya hadduu tanaasul u qaatay dawa nasiib darro. Ya anagu qof xusbiga raygiisa wuxuu leeyahay mowqif buu leeyahay, ma danta qar danta ayaan dalka horaysina. Laakiin haddaan aan jirinta in sheegno wadani wuxuu wataa ajenda aan Soomaaliland ahayn, runta ma doonaysa inaan dalkaasi doorasho ka dhicin buu wataa. Waxaa ku jira shaqsiyaad aan ognahay meelay ku xidhan yihiin, aan ognahay. Marka waan isku dhaaranaynaa inay doorasho dhici weydiin dhacdo yaa waa taasano balana. Geesta kale xisbiga mucaaradka wadani oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu sheegay inaanay ka qayb gali doonin doorasho ay qabanayaan Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo ay dhowr jeer hore saluug uga muujiyeen. Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland waa kuwan xisbiga mucaaradka wadani oo arintani ka hadlaya. Maanta ay bisha January tahay laba, waxaan kulli saxaafadda doonaynaa inaan ka warsiino wadahadalladii doorka labaad la iskula soo noqday, saddexda xisbi qaran. Waxaa la socoteen in bishii March ee 2018 xisbiga wadani uu warqad 14 bayji ah uu u qoray daneeyayaashii doorashooyinka madaxweynaha oo ah gudoomiyihii haddana guddiga gudoomiyihii xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga oo cid golaha gudoomiyaha golaha guurtiga iyo gudoomiyaha golaha wakiilada intaaba iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Inta ay arrimaha doorashooyinku khuseeyaan ama xeerka khuseeya wax ku leh ama dee qabashadeeda iyo ma garanaysaa dee ilaalinteedii la socodkeeda leh, intaaba nuqulaa laga siiyey. Baytalqasiidku wuxuu ahaa 14 beji in xisbiga kulmiye dhaliilo halkaa uga soo jeediyey xisbiga wadani uga soo jeediyey dhaliilo komishanka doorashooyin qaranka oo doorashadii u dambeysay sidii ay u dhacday ka wada hadlaya. Gunaanadkeeduna ahaa in doorashooyinka soo socda komishan ma garanaysa komishanka ka duwan oo cusub uu qabto, isla markaana komishanka dambe uu noqdo komishan qaabka loo soo xulaa uu ka duwanaado qaababkii komishanada hore loo soo xuli jiray oo marka hore aan xisbiyadu u sinayn inay noqdaan qaab loo siman yahay. 10 bilood baa imika kaga soo wareegay arrintaas. Intaaba madaxweyne waa u taallay laba goor baynu ayaa xisbiyadu ka kulmeen oo marka horena ay yidhaaheen xisbiga kulmiye iyo madaxtooyadu iyagaa gogasha fidiyey, dabeedna labadii kulan ee u horreeyeyba laysla dhaafi waayey. Halkaas sababta laysula dhaafi waayena ay noqotay xisbigii talada dalka hayay iyo madaxtooyadii oo dee gudoomiye oo madaxweyne ku xigeenku uu shirar ka ahaa ma garanaysa mas-uulka gudoominayay inaanay ka imanin wax tanaasila. Marka goob kasta ay ku tartamayaan 500 iyo 300 musharax ay ku tartamayaan 500 iyo 300 ku goobta ku wada yaalan maayaan wakiil oo caqli galba maaha. Haddaan komishan dhexo lagu kalsoonyahay aan la helin 500 iyo 300 kaasi cid ay aaminaan oo kala jama taal komishanka aamini lahay waa kaa
dhinac u badan ee dhinac u jajeera waa kaa cabashada hore ee durista laga keenay waa kaa in laysaga taraasilo la diidan yahay marka markay halkaa marayso xisbiga wadani shan boqol oo dhadhow oo musharax oo dalka oo dhana qaadi kari maayo mas-uuliyad komishan aanu ku kalsoonayn u qaadi maayo mas-uuliyad ah in lagu galo komishankii hore uu eedaha ka keeno ka soo gudbiyey ee uu soo codsaday in la bedelo inay doorkana kuwii u qaadaan xisbiga wadani mas-uuliyadda ah qaadi maayo xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa.